wasiirada haweenka xaqiiqda insaanka dawladda Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Cadaadé ee xarunta shirka martigelinaysa madowga Galgaduud. Waxaana socdaalka ay maanta ku timid Cadaadé ku helinaya xubno ka tirsan golaha baarlamaanka dawladda Soomaaliya. Wasiirada ayaa markay ka soo degtay diyaaradda ka keentay magaalada Muqdisho waxay mimid u gacan qaaday bulshada ku sugnayd garoonka kuwaas oo isku jiray mas'uuliyiinka kala tirsan maamulada ximin iyo xeeb iyo galmada gudiga farsamada haween iyo dhalinyaro. Soo dhaweyn kadib ayaa waxay wasiiradu guriga haweenka ee magaalada Cadaadé kulan kula qaadatay haweenka gobollada Madowga Galgaduud ee ku sugan magaalada Cadaadé. Ugu horreyn waxaa kulanka maanta wasiirada dawladda Soomaaliya ay la qaadatay haweenka gobollada Madowga Galgaduud ka hadashay gudoomiyaha gudiga farsamada maamulo sabaynta Madowga Galgaduud Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare. Dawlad maamulka galmudug oo runtii aad ka warqabteen haweenka in kaalinta ay ka gashay iyo waxay u qabatay oo daraad baan arkayna xaruntii weyneedo haweenka inay soo dhagax dhigaysay. Maalin dhowaad wasiirka waxaan warsan prime ministerka waxaan ka codsanay gabdhaha xaqoodii in odayaasha laga keeno ayagaa wax loo wada dhiibay, kii ragga iyo kii haweenkaba ayagaa loo dhiibay. Laakiin saxaanshidii haweenka waa hooseysa saxaanshidii ragga aa koreysa, indhahooda waxay qabanaysaa ragga. Ergada hadda 400 loogu talagalay markii raggii soo xulo la yiri 400 toban haweena laguma soo darin. waxaa marka aan ka codsanay madaxdii joogtay oo marjaca aheyd in si gaara bal haweenka loo sii in si gaara kulanka inta uu socda waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii kulanka kasoo qayb galay kuwaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in haweenku ay xuquuqda ay ku lahaayeen dhismaha Madowga Galgaduud ay helaan. waxaa maanta farxad noo ah war gabdhow waa qaylina waa abaadnay alxamdulillaah. waxaan u malaynayaa kisto rajadeenna muxuma haddii wasiirad Soomaaliyeed iyo wasiirad gobollo iyo xildhibaano iyo wax walbana hor fadhiyaan iyo gabadha geesiyada oo ragga si fiican uga hantaa taqisa Xaliime Ismaaciil kini gabdhihiinni oo idin baahan idin sugaayo garab idinka rabo garabkiina ah qofka qof ku tahay waxa waaye asaga lee ku anfacayo. sida walaashay Xaliime sheegtay waxaa u bannaan doorkii maanta wasiiradda oo ah wasiiradii hore oo yimid mid lamid ah oo ah qaybtii haweenka inay ka hadasho. wasiirada kale waxay ka hadleen sidii ergada loo qaybsanayo sida shaqada looga, laakiin wasiiradana waxay si qaasa ugu timid inay raadiso doorkii haweenka iyo doorkii xuquuqul insaanka. oo ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo gabangabaysay wasiirada haweenka iyo xaquuq insaanka dawladda Soomaaliya Marwa Sahra Maxamed Cali. haweenka inay ka qayb qaataan laga bilaabo degmo tuulo degmo gobol waa inay ka mid noqdaan. markii la sameynayo maamul waa ognahay inay xubintoodu taagan tahay, laakiin intii muddaba waa afkaa la qabanayo oo gadaala loo jira. waxaa codsi weyn aa idinka codsanayaa ugaasiidii walaalaheyo in maamulkan hadda samays maaya kulamadii ay la qaadatay haweenka Madowga Galgaduud ee ku sugan magaalada Cadaadé. wasiiradda waxay dib ugu laabatay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waana markii ugu horreysay tan iyo markii loo magacaabo xilka wasiirnimo ay ku timaado safar caynkaana magaalada Cadaadé. Safiya Sheekh Cali, telefishinka Royal, Cadaadé.